laakiin walaalaha in abgaal meeshii noo mareen gaar ahaan agoon yar nimankii la yidhaah gabollo muuse inay sii yihiin aanu sii jeclahay waxaasna waxay ugu shaqeeyeen asiir nacayb annaga qalbigayna kuma jirin laakiin waxay noo muujiyeen walaalahayn inayna nacab yihiin inayna nacab yihiin hooyow dhagaysa hooyow maqal dhagaysa arrintaas arrin iqabata hadday tahayna waa ku qabataa iiga soo jawaaba haddaa iga qabaninna ha layga qabto waxaan ka soo bilaabaa samaalow i dhagaysa erarow i dhagaysa hawyow i dhagaysa mudullodow i dhagaysa wax caalamka aan laga maqlin oo aan laga arkin ayaa dhacay ninkii naf gooya ilaahay baa sheegay anna nafsa binnafsi walcayna bilcayni aa layidhi naf inana gooyo laga gooya wax aan ku diidannahay male in ninka la dilana wax aan ku diidannahay male ilaahay aayaddiis waxuu ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli lalbaabi ninka la qisaas ah oo ninka dili noolol waxa ay ugu sugan tahay qisaasta inaad la qisaaso oo la dila ayaa sharciga ilaahay asfaraa annagana waxaan ku xunnahay maaha laakiin wax aad aan ugu xunnahay waxaa dhacday nabadoonnaa baxay boqoraa baxay boqoraa kalaas u tegay nabadoonnaas u tegay waxaa la yidhi odawaay ayay hoostiisa jenaraalkaas ay noo taallaa annaga jenaraalka ay noo hoos taallaa ninkaas arrintiisa ha noo keenina ninkaas arrintiisa ha noo keenina annaga marka waxaan islahayn waxaas caro leh waaye walaalihiin waa idin wici doonaan hadday dilanayn hadday daysanaynaba maxkamaddiiyaa la geeyey waxaa ka qayb galay marxuumkaas dhintay beeshiisii waxaa maxkamadda ka ahaay markaas walaalkiisa ah maxkamadda ninka saaraayo oo xukumaya ahay waa xukumay talihii la sheegay diyaaraduu soo raacay waa imaaday wuxuu yidhi ninka maxaad u haysiin waa lagu furi marka la furinaay annaga ninka jidka loo maray ayaa jid xun ah jid soomaali balayna waaya jid hawye balayna waaya jidkaas jid xun waaye jid nidaam ah jira waxa waaye ninka ahaladiisa inay imaadaan maalinka maxkamadda la saaraa ay ka hadlaan oo walaalaha kale oo marxuumkii kale uu ka dhintay hurdaayo ka dhintay ay codsadaan war ninka ma noo day kartiin maya shareecada islaamka lagu fulinaa waajib waa marka ninkaayna inaan markaas weydinna war dayn maxaa lagugu leh maxaa dayn aad qabtaa maxaa laga qabaa in la yidhaah maxaa la su'aala ayaan xaq u leenahay waa noola diidi maxkamad lama saarin guryaa maxkamad lagu saaray guryaa maxkamad lagu saaray waxaan arki jirnay maxkamadda markay qofka xukunta oo askari uu yahay in la geeya ilaahay kuma daraadee iskool buluusii la geeya lagu toogta ay ka soo qayb galaan labada dhinacba raalli layskiga noqdo annaga ninkaa in la dila kama xumin laakiin walaalaha in abgaal meeshii noo mareen gaar ahaan agoon yar nimankii la yidhaah gabollo muuse inay sii yihiin aanu sii jeclahay waxaasna waxay ugu shaqeeyeen asiir nacayb annaga qalbigayna kuma jirin laakiin waxay noo muujiyeen walaalahayn inayna nacab yihiin inayna nacab yihiin hooyow dhagaysa hooyow maqal dhagaysa arrintaas arrin iqabata hadday tahayna waa ku qabataa iiga soo jawaaba haddaa iga qabaninna ha layga qabto ha layga qabta dhibkaasaa iga qabtay waxaana madax ka ahay madaxweynaha waxaa saxiixina lama fuli kara madaxweynaha taliyaha ciidamada guud waaye madaxweynaha waxaas raalli ka ahayn ma soconayn jenaraalkii soomaaliya oo dhan jenaraal u ahayn qabiilaas noqday jufahoosaas noqday waa toogtay amarkiisa lagu fuliyey waxaan codsanaynaa haddayna qabata waa adin qabataa noogula jawaaba haddayna qabaninna walaalyaalow hawyow hiraabow abgaalow mudullodow abgaalow waxaan idinka rabnaa si degdega waa idin qabataa raalli aan ka nahay iyo madiin qabata.